عمر عبد الرشيد وقروي كشيغي قرشي سيغي وقاسي ودان محوي اي قرشاها يو كولنك اي مركاسي كوي يلان ايان مغالادة قروي عاسم مدى بطلان يو بو قشدي سوحا قسيسو مقال كنيات كي ابغندون تاي لسعو مسؤولين اي كمديهين رئيس الوزراء ياشي هوري سوماليا عمر عبد الرشيد يا عبدولي قاس ايا شلي قاري مغالادة قروي وحيسد كرلتي خلاف كدورة شدي كتاقين تهي سياسيين تن ايا دوني اني حلو راديان خلاف كاسي سيدا ورباهين تلو داي عمر عبد الرشيد مركزتو دورشو سودواتو خلاف كانوا ايمادا حدنا ارين تن تاقين وحان كل رجوين هاي انجيد لو بحيو ايوري عمر عبد الرشيد وفديان لو سودوي قروي ايا عدي اني حلو راديان حيسدا مركان iyo wada hadal u furayaan dhinacyada isku haya doorashada Puntland masuuliyiin deegaanka u dhashay ayaa nahay in wixii jira xal waara loo helo ayaa laga sugayaa khilaafkan oo kale dawladda dhexe xitaa waa ku yimaada markii doorasho la gaaro marka xalka arintan inaan ku guuleysan doono ayaan rajaynayna ayuu hadalkiisa ku sii diray Umar Cabdirashiid wuxuu sheegay in Puntland ay tusaale muhiim ah u tahay Soomaalida oo dhan sida doorashooyinka qofii cod ee ka qabsoomay degmooyin dhowraha waxaan rabnaa in Puntland ay ku deedaan dowlad goboleedyada kale ee dalka waxaan hubaa in wax kasta oo khilaaf ah oo Puntland ka jira xal loo heli doono ayuu yiri Umar Cabdirashiid khilaafada goosalka ku haya arrimaha doorashooyinka ayaa muddooyinkan ka taagan Puntland kaasi oo sabay gacan ka hadal ay dad badan ku dhinteen mucaarad weysan ayaa dagaal kala horyimid muddo kordhay si uu miiska soo saartay madaxweyne Saciid Dani waxaana hadda istaagan wax kasta oo doorasho ama muddo kordhay si ahaa siyaasiyiinta timid garowe ayaa laga rajayn yahay inay xal u keenaan khilaafka xukuumadda iyo mucaaradka Puntland ee salka ku haya doorashada baarlamaanka iyo madaxtinimada maamulkaasi aanu u dhibid waxa weeye dalkayga ma ku soo laabanno nimid maxaa u timaad dal oranbay waxa weeye waa hooyagayga iyo gurayga weeye hadii wanaag ka jiray hadii ay shida ka jirtaba dacan waa laga marmaan in aanu nabadno oo hadii shida ka jirtaa shidadaas waxaan ka qaban karno talada iyo raayiga iyaga aanu ku beerino intaas ayaan u nimid cusiyad badan oo naga imaanayay bulshada reer Puntland daraadeed yaan aanu socodkaygu ahaa dabcan haddana dadka kale waxa way guray ku soo laabanay hooyiga ayaa nimid dabcan Puntland waa u jeedeen waayihii dambe shaqooyin ka dhacay magaalada Garoowe iyo shadooyinkii jirayay mar walbana marxad kale guura markii la galaba dabcan way iska timaadaa in mataqaana isfaham waa iyo shadooyin ay mataqaana ay yimaadaan marka anagu markasta oo horena waa u nimid iyadoo shadooyin ka dhaceen Puntland haddana waxaan rabnaa un Puntland oo nabad ah wanaagsan dadkeedu ay mid yihiin meel u wada jeedaan in la gaaro waqtiga doorashada insha Allah marka intaas umaan u nimid wixii awoodayada inaanu ku biirino xataladayada aanu ku biirino haddii siduu hadda cabdiwada sheegay waxa weeye mas-uuliyiin waxaan nahay deegaankan dee u dhashay lagana sugayaa haddii ay wax jiraan mar kasta inay isxil qaadaan oo yimaadaan maaragtay wixii jira ay ka qayb qaataan sidii loogu heli lahaa xal adigu markaas waara dalkan waa ogtiin ama dowlad dhexaata ama Puntland haata ama meel kale haadaan mar kasta markii ay waqti soo dhawaado xaalad baa taagtaag ma jirtay haddana sidoo kale taday waxa taagan baan waxa rajaynayaa hadii la yiraahdo in jid loo bixiyo wax badan oo hadda Puntland looga deysada jira doorashooyin waa dhacay wanaag waa dhacay waxaan rajaynaynaa inta hartana haddii la yiraahdo in aanu sidaas wax looga deysada ay noqoto oo deegaanada dowlad goboleedyada kale iyo kulli ay ku deysadaan inay xaalku ku dhamaado waa rajaynaynaa Puntland waan qabaa in wax kastoo jira iyo wax kastoo mar kasta dhaca aakhirka inay ku dhammaanayso wada hadal iyo isafgarasho bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta